السلام عليكم. عليكم السلام. هذه ورت من ميلاس انتهى. معنا هير ملاد هاي. هذا وح من ميلاس. ما يعني وميلي لكن وكلة تكني. لبس أنا مية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونعكسن داود يالكسر وهذا برامج كسويس يسألها وبرامج تطبيق الله إسلام مركز نعتك داود تانشر الكسويس كعيته أنا ونا وحنا كسويس كعيته دينا عكامير دو عبد ولي قلير بالمانة يسألها ويدينو بالشدة لا صعدة يعني وحنا كسر وين يا برامج كسويس يسألها ها ما قاعد هذا محمد محمد وحنا ربنا سؤال دقرينا كويدينا ما دام محي هاي تعرضوا يقتها وضي مارت دقنك إن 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 مارت يسكت في عينه دقنك سير يسكت هي دقنك أكو كان وضي بأكو ويا وحنا نشيفها إن أريج مركو بقول جارو لذنا بقول جارتو فردهنا بقول جاران حالها أريج ميتين بالجها حالها ميتين هي بقول وي هي تاي مركز سؤال ده قرأ كويدينا يا إن أرجو مركو بقول جارو جينو بقول جارو فإن إن إن لودنا بقول جارتو حالا ده ما لودي بقول جاري ده توا ببوا ملدي قوي بقول حال بقول ده جينو بقول بجارات حالا ده مركز يا حالا جينو مركو بقول جارو توا بقول حالات بريه هي لودنا وبقول لا يجري أريغانا أريغانا دوا بقول إذا يجري يجري مرسل أحمد عبدي مرسل ولا بس على رضا ربعنا كويدي سؤالك هو واضح وكل هذا هاي إن صدق حبوا تفاحة قبر يهوي يا قبر يهوي ذم قيد قبر يهوي ذي قبر يهوي ذي وما قيس أنت وسبب صدق حبوا تفاحة ديم إلا الجوجي مسك لو ما قيس أنت أفر غف هي صدق شيء وما قيس ما صدق غف بيدي قيس ما شاء الله بوقت باودتها سكول بعد كتير واحد رجينا يا سؤالها كويديين اتكتوابي دونتي إن سؤالك واضح كل هذا واحد شيء كتير مقع عارف كبريه سوماليا مقع عارف كبريه مقع عارف كبريه سوماليا أما هلك وجودن بس بريه سوماليا هلك وجودن بس مبرق سوماليا سؤالك مقرني مقرني سؤال هذا سؤالك لو كويديين يا إن أرجو مركو بقول جارو لازم بقول جارتو إن جيرو بقول جارو محل أرجو مركو بقول جارو وحالها أرجو مركو بقول تير على ده إن جيرو مركو بقول جارو جيرو مركو جيرو تير على ده جيرو تير على ده هاي أرجو أنا أرجو ما جيرو تلود بالا عبد القادر محمد عبد الله بالي ده عبد القادر هنا سؤالك ودي صورك وعن أمارك باي ويا سؤال شو حي كلها ده واحد شيء كتاه إن مجا عرف كبريه الصومالية تاس ما أخان ولا إن وأيوة هذا كتاه حاسدي لهاي وأيوة هذا كتاه إيش أنا قد قلنا مجا مجا إيه وحسن يوسف حسن وين سؤال كودي صورك والله بحبه مارك والله قريب الله هاي ويا سؤال شو حي كلها ده واحد شيء كتاه مجا عرف كبريه الصومالية مجا عرف كبريه الصومالية ده وصومالي وصومالي محمدي مجا عيدا لقاه مجا عيدا والله ما قرنا أي والله لك هدي أنا صورة دي ولا جيابا لبس سؤالات بأخو يدينا يا سؤال شكو وضوح إلى هذا وح شيء كتا مجا عرف كبريء الصومالية مجا عرف كبريء الصومالية يعني مجال ميا عرف كبريء الصومالية مجا عيدا ليش وقدم بيسا ها الصومالي وقدم بيسا بري بريقة ماشي بري يا سومالي يقدم بيسا اتليست هذا اسكودا يا وحا ام لين يا كل وا ميل حيب اه كوغو سو دوين يا برامج كسويس يا سؤال انا معنا عبد الرخ الخلايب انا مع سلده سان كشقيا معنا وخي اديغا الى يسهل لك هلا معنا مغعاغا مغعي كو ما حدو كسو الا واي هي كوسو انا سؤالك ودي سوارتا سؤال شي ويدين سعاده ويد كرتا سومالي ودنا انا سؤال ويدين وخا لغا ربا ان ارغو مركو بقول غارو جيلونا بقول غالو لودونا بقول غالو وخبا لا دها وخا سمخو يعني مغع لو يقان جيلو مركو بقول غارو ارغو بقول غارو فردوه بقول غاران بقول غاران والله ما اسمه ما قرنا والله
magacaas ma garanayo. Dhaqanka say isku tihiin? Dhaqanka waa xoolaha oo dhaqaaleyska. Waa dhaqaaley kara xoolaha caadi, waa BC kara, coos waa si kara, waa qeymey kara, maana sida xoolaha loo ilaalino aqaana. In badan waa kusoo dhawaa. Magacaaga? Khalif. Khalif, inaa su'aal ku weydiino soo aragtay. Haa, waa sax. Waa, waxa laga rabaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya. Cirifka bari oo sare, kaam garanayo? Ma ma garan yahay waxa weydii? Soomaali ma tii? Ha, Soomaali waa. Soomaali waa. Waajuna guma aha inaan barano. Ha, waaj weeyaa. Haye. Waa su'aal kale aan ku weydiinayaa. Saddex miro tufaaxa. Gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed u qayb. Gabar iyo hooyadeed iyo gabar hooyadeed. Tem midna mid wala sinaya. Marka saa u dhici karta. Yaga la qabsan la warnaya. Waa ku dhawaa aad iyo aad baa mahadsantahay. Halkii boqol. Magacaaga? Waa maxaa Ismaaciil weey magacaagu? su'aashu waxay ku leedahay waxa sheegtaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya. Baasha cirifka bari ee Soomaaliya. Ma ii bidda su'aasha waa adkaat. Waa yahay waxa sheegtaa degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada ugu yar. Waa xabarshajab baan maleeyay qiyaastay. Abdulkhadar. Abdulkhadar oo inaa su'aal ku diiyo soo aragtaa. Waa caadi oo waxa u soo qayb galay. Waa yahay. ee saddex boo tufaaxa waxaad u qaybisaa gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed saddex boo tufaaxa ha gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed u qaybi gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed kuma qaybsamayaan dee dee mar walba mid baa qadaysa gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo may waa xabo tufaaxa dheeraanaysa taa waxa la siinayaa anaa isku qabojinaya miya waxa noo sheegtaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya magaca cirifka bari oo Soomaaliya magaca cirifka bari oo Soomaaliya maxay tahay dii anoo sheegtaa waaye Daahir Maxamed Daahir oo ina su'aal ku diiyo soo aragtaa soo dhaweynaya baa waaye waxa laga rabaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya waxa la yiraahdaa waxaa jira cirifka bari oo Soomaaliya ah oo daahirka waxa uu garanayaa waxa la danbari ya danbari waxa la jira kadibna waa ka weeye waa Soomaali Soomaali baa lagu dhahaa Soomaali waa danbari waxa la jira waa dhawe waa magaca aad xaqiiqays aad xaqiiqno ina su'aal ku tii su'aal waa caadi waa su'aashu kuwaad waxay ku leedahay cirif magaca cirifka bari ee Soomaaliya baa laga rabaa cirifka bari oo Soomaaliya ha wax laga rabaa meesha cirifka bari ee Soomaaliya tahay mise magaca bari ee Soomaaliya magaceeda waxa laga rabaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya wax laga rabaa cirifka bari meesha la yiraahdo mise magaca cirifka bari macnihiisa laga rabaa ii kale caadi meesha ugu dambeysa ee bariga Soomaaliya bariga Soomaaliya meesha ugu dambeysa bariga Soomaaliya meesha ugu dambeysa waa qandale halka qandale halka ka sidaa laakiin magaceeda baa magaceeda baa meesha ugu dambeysa iskuulada iyo baa ku soo dhigatay iskuulada waa ka soo dhigay dewaabadii iskuulada waa soo dhaafay Allah ina gaarsiiyay sidoo kale ku yahay laakiin magac bay leedahay meesha bay aad garan maayo abay waa dhawaay magacay waa deeqo deeqoy een su'aashu waxay ku leedahay magaca cirifka bari ee Soomaaliya magaceeda laga hadlo cirifka bari ee Soomaaliya cirifka bari ee Soomaaliya bari baan dhihi lahaa maya magac bay leedahay meesha ma garanayo raaska booni waa u maleynaya fikirkeyga aad iyo aad baan umahadsantahay muddo badan baan raadinayay barnaamijkaas inaan ka qayb qaato hase yeeshee maanta way isu urgashay aad baan kaaga mahadcelinayaa waan mahadsantahay soo dhawow su'aashu waxa ku leedahay waxaad sheegtaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya magaca cirifka bari ee Soomaaliya cirifka bari ee Soomaaliya waxaan ugu dhigay maqlay maxaa tahay wallahi waa wax igu soo weetaasi waa su'aal ku mid ahaa Soomaalina waan ahay mid weyn badi weydiisay magac weyn ma tu yaray ma isoo qabtay su'aal yar oo taa ka fudud ma isoo qabtay waa taa hadda garanayeen waxa sheegtaa degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu yar degmooyinka Banaadir gobolka Banaadir waa Shabis
Thank you so much. Omasanta, Adma Kagame Elena, Governor Ufamosan, Giga Buntiland, Suez, Adma Kagame Elena, we were happy. Adma Santa, hi, as well as it's good to hear. Normal. Waa yahay wax laga hadlayo magaca Somalia magaca ee Somalia dadan qiyaasay tolo bariba laakiin magac bay leedahay arno magac waa yahay een arimaha dhaqanka sidee iskutiin dhaqanka normal waa yahay een arigu markuu oo 100 gaaro geeluna 100 gaaro looduna 100 gaarto maxaa la dhahaa wallahi geelan garanaya de marka geelu 100 gaaro waxa la dhahaa kadin ba I think so haye ariga ariga dhuriya caanahooda waa cabtaa wallahi ariga waxa ka yimid meel wqooyiga la dhaho lascanood gorowdo ariga aad u wan dhaqano laakiin geela maabi looda horti baad iyo laga ficiye nisbi bedel way hay ee su'aash kale aan ku weydiinayo waxa weeye een degmada ugu yar degmooyinka gobolka banaadir banaadir ha qosowriga ma tigin wallah fuck is going on baby way hay su'aal baa ku weydiinaya waxa noo sheegaysa arigu markuu 100 gaaro iyo geelu markuu 100 gaaro loodu markay 100 gaarto maxaa la dhaan waa ku soo tusayaa ira hagee raa neeshay joogan oo ku tirinay hadda afka nooga sheeg maada he qofkay weydiiyay xoolo waxay ka weydiiyaa waa kaxeeyaa waa u geeyaa waa u tiri سعيد بن حسين سعيد وانا سؤالك ودي سو اركان واصح وايا سؤالك وحا كلي اداي وحا لغا ربا عرفك اما ميشا اوو دبايسا اي بري اي سوماليا مغعيدا راس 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 عصير مغعاغا مغع محمد محمد وانا سؤالك ودي سو اركان ديار وي وا سدويني وايا وحا نو شيكتا ان مغع عرفك بري اي سوماليا عرف كبري راس راس عصير ويا سؤال كلام كويدينيا ان صدح حبه تفاحه واحد قيبينيسا غبر يي هويدهد يي غبر يي هويدهد صدح حبه تفاحه واحد قيبينيسا غبر يي هويدهد يي غبر يي هويدهد يي غبر يي هويدهد و هو غبر يي هويدهد لو كلا سي حبه ما سوارس ايه ادي لو كلا قيبينا وحبه يبر يحبه يبر waa ma sitaa magacaaga maxaa xasan cali maxamed oo su'aalina ku wadiyo soo aragtaa waa raali banka ah waa waxa noo sheegtaa degmada ugu yar degmooyinka gobolka banaadir degmada ugu yar waa dharkeelne no su'aal kale ku waydiinaya saddex bo tufaaxa gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed u qaybi gabar iyo hooyadeed gabar iyo hooyadeed ma u qaybinaa saddex bo tufaaxa taa bar hal baan siinaya macna magacayga waa Cabdiqaadir Xirsi Cumar Cabdiqaadir oo ina su'aal ku wadiyo soo aragtay diyaar baa waaye waxa laga rabaa magaca cirifka bari ee Soomaaliya cirifka bari ee Soomaaliya waa raas asa asaf raaman ka jira antisaaqo ina su'aal ku wadiyo soo aragtay waa fiican alif sidi waaye su'aashu waxa ku leedahay saddex xabo tufaaxa hooyo iyo gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed saddex xabo tufaaxa waxa uu qaybisaa gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed ee saddex waana saddex horta gabar iyo hooyadeed saddex waa saddex min jeex waa siinaa ee gabadha hooyadeedna iyadana jeex yaban ta kana jeex yaban su'aal kale aan ku weydiinayaa wax weey 100 ka ariga iyo 100 ka geere iyo 100 ka fardaha maxaa la dhahaa 100 ka geere iyo 100 ka ariga 100 ka geere horta waxa la horweyn ee 100 ka arigaana 100 ka arigaana ee 100 ka ariga ayaa maqan 100 ka 100 ka loodana ee iyagana ee iyadana waxa la yiraahdaa tirada buuxda ayay ma taana way ka maqan wala magacaaga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo saddex xabo tufaaxa waxa uu qaybinaysa hooyo iyo gabadheed iyo hooyo gabadheed gabadha saddex qof xabad baan buu siin lahaa waaye su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye waxa sheegtaa magaca cirifka bariga Soomaaliya garanayo waa tahay daawada yar waxaan filayaa inaad daawanayseen su'aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa dhowr su'aalood ee su'aasha koowaad hadii aan soo qabto waxay ahayd sheeg magaca cirifka bari ee Soomaaliya waa laga jawaabay waa raasi casayl su'aasha kale oo labaadna waxay ahayd sheeg
boqolka neef iyo boqolka geel ah iyo boqolka lo'da ah ee waxa Soomaali ahaan lagu dhaho ee qaybtood waa laga jawaabay ariga waa tiro geelana waa kadin ee lo'duna waa fadhi ee su'aasha kalena waxay ahayd sheeg degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir iyadana waa Shangaani su'aasha kalena waxay ahayd saddex xabo tufaax u qaybi gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed iyadana ee waa saddex qof gabdhaha dumarka isdhalay gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed ee min halbay u helayaan iyadana waa laga jawaabay inta badan su'aalaha dadku way isku dayeen ee qaybna way gafeen qaybna way haleeleen su'aalaha ee halka naga daawanaysa waa channelka Suez Kacayte anagu waxaan ahay Suez Kacayte ee dhinaca kaamirada iyo isku dabaridka waa Cabdiweli Galeer ee daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa channelka Suez Kacayte ku xiran inaad subscribe dhahdaan inaad bulshada la wadaagtaan wixii talo iyo tusaale inaad commentiga noogu qortaan sababtoo ah mar walba aad noo sheegtaan ama maaragtay comment aan naga bixisaan oo aad waxay noo tahay sharaf bay noo tahay ee waa tixgelinaynaa qoraalkiina iyo maaragtay taladiina iyo talada soo jeedinaysaan waa mahadsantiin inta barnaamijkan barnaamijka xigan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.